wanaagsan daawadayaal idilahaan tiimba meel waliba aad joogtaan ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aan ku wareysan doono macalin cabdulaahi oo ah daraktarka global net oo ah macalin waxbara ee ardayda soomaaliyeed ee ku nool dalkan ingiriiska IT-da ee kusoo dhawow macalin cabdulaah studiaha somali cable magaalada london maxamed daacad aad iyo aad ayaan u dhowahay oo mahadnaqayaa shaqaalaha somali cable tv iyo lafahantaadaba aada u mahadsan tahay inaan ugu soo booqatay studiyaha su-aasha ugu horeysaan kuweydiin lahaa waxay tahay global net goormee la aasaasay xaqiiqatan haddaan dib u noqdo global net waxaa la aasaasay muddo laga jooga haatan 15 sannadood waxaa ahayd 2002 bishii koowaad waxaa lagu aasaasay xaafadda wembley meelahan aan ka fogeyn hadda aan joogno waxaana loo aasaasay waxay tahay in ay daboosho oo ay buuxiso baahida shacabka soomaaliyeed u qabaan dhinaca IT-ga muddadii la aasaasay laga soo bilaabo ilaa hadda macnaha global net waxa uu ku guuleystay inuu kor u qaado macnaha sare u qaado aqoonta bulshada soomaaliyeed gaar ahaan marka ay timaado dhinaca IT-ga waxaa kasoo qalinjabiyey oo kasoo baxay arday badan oo soomaaliyeed oo maanta u shaqeeya hay-adaha ugu waaweyn ee waddanka UK oo aan ka sheekayn doono qaar ka mid ah aan kusoo qaadan doono barnaamijka hadda aan ku guda jirno macna cabdalla macadkan global net maxaa lagu bartaa IT-ga oo keliya mase luuqado kale oo lagu bartana way jiraan xaqiiqatan IT-gu dadku waxay moodaan wax yar oo fudud macnaha adduunka maanta saa la socotaan wax walba waxaa lagu maamulaa waxay tahay waa click aan kamani walba shirkad walba waxa ay leedahay hay-ad gooni ah oo loo yaqaan IT department marka IT-gu waa maaddo aad iyo aad u weyn oo dhinac walba soo hoosgelaya dhinaca dhaqaalaha dhinaca bulshada dhinaca caafimaadka dhinaca waxbarashada dhinac walba macnaha waxa ay leeyihiin hay-ado macnaha ku takhasusay dhinaca IT-ga marka haddii qofta u baahan tahay ardayga inuu wax ka barto IT-ga oo kale waxaa looga baahan yahay inuu kombiyuutarka horu usoo bartay haddii lacala uu doonayo inuu wax ka barto macadkan global net xarumihiisa ku yaallo waadjabal iyo stonebridge bag oo kale in kombiyuutarka aqoon u lahaa miya mase asigoo kombiyuutarka iyo luuqadda ingiliishka aqoon u lahayn waa caawi kartaan waxna waa bari kartaan maxamed waa su-aal aad u fiican xaqiiqatan dadka iskuulka yimaada ee wax ka dhigta leveladooda iyo meelaha ay taagan yihiin isku mid maaha dad waxaa noo yimaada bilow ah oo waxba hore usoo dhigan oo meesha ugu hooseysa aan ka bilowno dad waxaa noo yimaada xoogaa wax soo dhigtay dad waxaa noo yimaada jaamacado ka soo baxay oo waddanka UK kaga soo baxay computer science iyo networking iyo data communication dhammaantood waxaan ka caawinaa qof walba baahidiisa inaan buuxinno tusaale ahaan koorska ugu hooseeya ee aan bixinaa waxaa loo yaqaanaa A+ waxaa lagu dhigtaa macnaha waa maxay computer macnaha sidee loo kala furaa mashiinka sidee ayaa loo cilad bixiyaa sidee ayaa macnaha wax loogu duubaa sidee ayuu qofka u noqonayaa technician waa midka ugu hooseeya ee aan ka bilowno ilaa qofka heer uu gaaro macnaha uu ka qaato Cisco uu ka qaato Microsoft uu ka helo shaqo ama uu u gudbo dhinaca jaamacadda soo iskuulka wuxuu u furan yahay macnaha qof walba oo u baahan inuu barto cilmiga IT-ga hadduu ahaan lahaa qof bilow ah ama hadduu ahaan lahaa qof ruux usoo dhigta oo yaqaana intaba wuxuu helayaa koorsooyin ku haboon oo uu markaa ka qaadan karo iskuulka global net macna cabdalla wax sahlan maaha in la barto IT-ga meeqa sana ayay dadku u qaadataa inaad bartaan IT-ga runtii qof walba waxay ku xiran tahay dadaalkiisa dadka yimaada iskuulka qaarkood macnaha waxa ay ka bilaabaan meesha ugu hooseysa waxay ku qaadataa hal sano iyo bar ilaa 2 sannadood inuu qofka heer fiican uu soo gaaro oo markaa uu macnaha basekiis uu kusoo dhiso uuna u gudbo dhinaca shaqada ama dhinaca jaamacadda marka aan leeyahay hal sano ama hal sano iyo bar ama 2 sano macnaheedu ma aha full time macnaha iskoolka waxa aan bixinaa koorsooyin aad u badan laakiin aan u bixinno part time ahaan kasoo qaad tusaale ahaan qofka hadduu qaato hal koorso keliya bas maxamed wuxuu imaanaya wiiga hal maalin wuxuu imaanaya kasoo qaad maalinta jimcaha 6 PM ilaa 10 PM haddana waxaa kusoo xigta wiiga soo socda soo qofka isagoo hawlihiisa wata shaqooyinkiisa wata ama wuxuu samayn lahaa iska sii wata ayaa wuxuu awood u leeyahay inuu koorsooyinkan uu dhigto oo macnaha iskuulka u yimaado oo cashro uu ka qaato markuu shahaadooyin uu qaato diyaar u noqdo uu usii gudbo dhinaca jaamacadda ama uu gudbo dhinaca shaqada hadba midku u baahan yahay macna cabdalla dad badan ayaa TV-ga daawanaya danaynayana inay wax ka bartaan IT-ga xarumahaada ku yaallo stonebridge iyo waajabal marka laga reebo ma jiraan meelo kale oo xarumo ku leedahay maya waxaan ku leenahay keliya waa xaafadda waajabal oo aan degannahay muddo 10 sano ka badan iyo xaafaddan hadda stonebridge oo macnaha aan ka fogeyn stationka stonebridge bag
soo labada meel kaliya aan ku leenahay waa xaafada Wajabal iyo xaafada Stonebridge ma lihiin xarun kale oo ka baxsan dadka joogo kale dalka Ingiriiska kana baxsan London maxaa ka caawin kartaa global net dadka ka baxsan magaalada London qaar badan oo ka mid ah way yimaadaan dad ka yimaada Birmingham dad ka yimaada xeerada Bristol way adag tahay dabcan qof walba inuu ka yimaado laakiin dadka ay ka go'an tahay inay wixii ay dhigtaan oo ay sameeyaan oo ay macnaha baahi badan u qabaan dabcan way yimaadaan dadka intooda kale waxaan rajaynayaa insha Allahu ta'ala inaan ka sameyn doono Birmingham inaan ka sameyn doono Bristol oo aan xagga xarumaha aan ka dhisan doono insha Allahu ta'ala dula haydmo dadkii ugu horeeyay ee macahadka Global Net wax ka bartay meeqa sano ayay ku qaadatay inay bartaan haddasa shaqo ceynkay bay haystaan kadib markii alla uu kula garab galay adina u faa'iideysay inay wax ka bartaan IT-ga midda su'aasha ah meeqa ku qaadan kartaa qofka waxay ku xirantahay isaga dadaalkiisa ardada qaar ayaa waxay yimaadaan wiiga hal maalin qofka noocaas oo kale waxaa laga yaabaa inuu u baahdo muddo hal sano ah ilaa laba sanadood oo kale ah dadka qaar waxay yimaadaan laba maalmood saddex maalmood dadka noocaas oo kale muddo gaaban ayaa waxaa laga yaabaa inay qaataan kursooyin badan oo marka isla waqtigii ay shaqo ku helaan ama ay jaamacad u sii gudbaan soo qofka intay ku qaadan karto waxay ku xiran tahay inputkiisa hadduu inputkaada badan yahay oo waqtiga aad geliso uu badan yahay oo maalmaha aad timaada ay badan yihiin dabcan waxaa badnaanaya waqtiga inuu kuu soo gaabto oo marka muddo gaaban gudaheeda aad ku qabsato ama aad ku hesho shahaadooyinkaad u baahan tahay soo marka xarumaha Stonebridge iyo Wajabal ee Global Net meeqa maalin ayay furan yihiin kursooyinka baxa Wajabal iyo Stonebridge maalmaha badankooda waan joognaa way furan yihiin galaasyada waxaa loo sameeyaa koox koox ahaan tusaale ahaan berri subaxdii oo kale waxaan joogaa hadda Wajabal waxaan ka bixinayaa maxay irahdaa class haddana axadda waxaan joogaa dhankan maxay irahdaa Stonebridge laakiin intaa kaliya maha dabcan galaasyada mar kasta way socdaan ama aniga aan joogo ama macalimiin kale ha joogteen galaasyadu way socdaan way baxaan duruustu way badan tahay maalmihii habeenadii weekendiga qofka macnaha wuxuu helayaa timetable ama schedule ku habboon isaga baahidiisa soo koorsooyinka badankooda waxaan bixinaa habeenadii 6-10 inta u dhexaysa sababta saa loo sameeyay waxay tahay in dadkeena soomaaliyeed ay waqti u helaan iyagoo shaqadooda maadaama aan ognahay schedule-kooda inuu aada busy u yahay in aan ku aadino xilli ay ka soo baxeen shaqada ama xilli jaamacadda ay ka yimaadeen ama xilli college-ka ay ka yimaadeen oo qofka isagoo shaqadiisii soo qabsaday hawshiisii soo qabsaday inuu yimaado iskuulka markaa koorsooyinka u qaato sidoo kale waxaan bixinaa koorsooyin weekend ah oo sabtida iyo xadda aan sameyno intaa waxaa weheliya oo aan bixinaa koorsooyin maalinimada ah oo hadda weekdays oo kale mithaal Monday, Tuesday, Wednesday galaasi ayaa baxa oo ardada qaarkood ay yimaadaan oo ay dhigtaan soo xilli walba adiga ay ku tahay convenient ama isleedahay waad qaadan kartaa casharkii waad dhigan kartaa iskuulka diyaar ayuu ku yahay inuu macnaha ka qayb qaato isada mustaqbalkaada macnaha Cabdalla marka dad badan ayaa daawanaya waxay isweydiinayaan horta waa maxay IT haddii wax yaraan oo macnaysay IT-gu waa maada aad iyo aad u weyn macnaha lama soo koobi karo qofka markuu banaanka uu ka joogo IT-gu wuxuu moodaa in yar oo kooban laakiin saa ma aha IT-gu wuxuu leeyahay laama aad u badan wuxuu leeyahay kursooyin aad u badan wuxuu leeyahay cilmi aad u badan so IT-gu waa subject aad u weyn so markaan anaga xaggeena aan imaadno kursooyinka aan bixinno macnaha waxaa ka mid ah tusaale ahaan kuwa bilow ah sida A+ iyo Neto+ waxaa ka mid ah kuwa advance ah Cisco haddii noqonlahayd CCNA, CCNB haddii noqonlahayd Rutan Sweden haddii noqonlahayd security waxaan bixinaa Microsoft waxaan bixinaa ethical hacking waxaan bixinaa koorsooyin badan noocaas oo kale ah haddana waxaan ku soo ziyaadin doonaa oo wadnaa in aan sameyno programming oo dad badan hadda ay u baahdeen gaar ahaan dadka jaamacadaha dhigta iyo ardada kula joyinka waad mahadsan tahay daawadayaal weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamij gaara oo aan caawa ku wareysanayo macalin Cabdalla oo ah directorka Global Net xarumihiisa waxay ku yaaliin West London iyo waliba bariga London, East London, Wajabal iyo Stonebridge Bag Station. Waxaa u dhow tareenka Bakaluulan ayaa mar Stonebridge, haddii baska aad ku imaanaysanna Brighton. Sidoo kale xarunta Wajabal ee tareen stationadu ugu dhow waa Wajabal Station iyo Aldgate Station, Aldgate East Station iyo waliba Aldgate Station. Basaska 2-5 iyo 2-5 iyo waliba waxaa kaloo maro 2-5-4. Telefoon nambarada iyo waliba YouTube-kana go'dhow ayaa shaashada idinka soo doonaa balse marka hore waxaan jecelahay daawadayaal inaad ila daawataan Abuukar oo ka mid ahaa dhalinyarada wax ka baratay macadka Global Net isla markaana hadda haysata shaqooyinka ugu wanaagsan dalkan Ingiriiska kadib markii macalin Cabdalla uu waqti geliyey isla markaana la siiyey shahaadooyinkiisii uu ku shaqo galay daawasho wanaagsan
بسم الله الرحمن الرحيم وآدا أمه سنتا محمد إسكول كان محام بالله والله بضخون إيشانتي آخر كيديان بالله وحانا قبل الله بقوسك وهريم قبل الله بحوق هاي أبلاس أبلاس وحاكو حكتا سيدة عادة أهند وبلاسان سميي كبعدي وحاكا دنبي أدي كورسوين كان ميكروسوفت MCSA MCSE إلا CCNA CCMB أنك سميي adiga waxaan waday muddo 3 sano ah aan dhiganaayo iskuulkaas aan intaan dhiganaayo waan shaqeynayay inkastoo aan junior aan ahay markaan macnaha iskuulka bilaabay shaqooyinkan hele macnaha ay kor u kaceen adiga 3 sano macnaha qiyaastii aan ka shaqaan dhiganaayo iskuulka ka bacdi waxaan noqday macnaha mu senior aan technical ama third engineer aan marka intaas ka bacdi waa contractor aan ahay aniga sideeda macnaha waqtigan ku bilaa ilaa hadda contractor aan ku shaqeynayay as a contractor consultant company aan u tagaya few months aan u shaqeynayay bilooyin aan u shaqeynayay ka bacdi waxa waa iska dhamaanaysa shaqadu ka bacdi mid kale aan aaday saasan u hay marka waxaan go'aansaday maadaama aan iskuulkii aan xogaa aan dhigtay waxaan go'aansaday inaan jaamacad tilaabo ان مركا مركي اد جلوبال نت نيجاتي كدي با جامعه دكتي اديغو waxaa jaamacadda u tagay sayntedii badan ba yaqaan exactly sida saxda ah macnaa waxa jaamacadda lagu dhigay aniga already wax soo bartay waliba waxaan soo bartay jaamacadda waxay dhigayeen wixii ayagu theory ah laakiin anigu anoo handis oo aan tagay macallimiinta jaamacadda waxay dhigayeen ardaydu macnaa hooga ila dhiganeysay waa macnaa way ku adkeed laakiin anigu waan aqeena oo macnaha dibba igu ma aheen waxaan mar hore soo arkay eheeday 90% waxa ay dhigaayeen oo kale waxa wax iskuulka ku soo dhigay eheed oo gacanta ku soo sameeyay ama aan ku soo shaqeeyay eheed aan marka waxay ku suuragalay taasi in aad jaamacadii hadaad wixii garanaysay markii dambe ay ku fudatay aan markii jaamacadii ka qalin jabinaysay grade maxay baad ku baastay oo kale ma la oran karaa haa waxay ii suurta gelisay macnaha ayagu laftigooda jaamacadda markaan bilaabay waxay ii fargareen inaan second year ka bilaabo ana waxa go'aansaday maadaama aan jaamacaddii ku cusbahay inaan 3 sano aan iska sameeyo first year ka bilaabo laakiin ardaydu meesha ay pressure ka ahaayeen inay course work sameeyaan aniga waxaan waa aqeenay already marka igu ma adkayno kale waxaan iska ahaayeen inuu meesha iska taga galaasiyada iska taga lagjirada iska dhigaysta taasna waxay ii fudaysay inaan ku baaso dib aha ugu sareeya oo first class ah kadib jaamacaddii baad soo dhigatay waad ka soo baxday in talabada xigtaad qaaday maxay noqotay talaabo xigta aan noqday jaamacad intaan dhiganayay ma shaqeynayn shaqo waa iska joojiyay si aan macnaha aan bunda fiican aan u helo waqti fiican aan u geliyo jaamacadda inkastoo markii dambe aan ogaaday inaan xataa aan shaqey karay part time laakiin waxaan go'aansaday inaan aanan shaqeynin ka bacdi waxaan jaamacad markaan dhameeyay waxaan bilaabay shaqadiidan ku laabtay as a contractor again shaqadii markaas aan ku laabtay ilaa hadda shaqadiyan wada waxaan soo shaqeeyay company waaweyn company oo oliyada soo saara DMV la yiraahdo waxaan kulan u shaqeeyay booliska wadankaana u shaqeeyay oo Safak ama Ipswich booliska wadan u shaqeeyay waxaan u soo shaqeynayay oo waxaan u ahaa network engineer hadda waxaan u shaqeeyaa jaamacadda oo Cambridge University aan u shaqeeyaa qaybteeda imtixaanada ayaan waxaan u ahaa consultant technical support engineer aan u ahay marka shaqadiyan meeshii ka wada basically aan ka hor intii aanad bilaabin bay aanad soo gelin industry-ga ma idaahdee ba cilmigan IT-ga maxaa kugu dhiirigeliyay inaad barato oo aad baran weyday wax kale aan wallahi wax igu dhiirigeliyay horta macnaha dad aan bartay oo saaxiibo ahayn oo waxna influence ku lahaayeen oo macnaha dadka aan arkay jaamacad ka baxeen oo IT ku shaqeynayaan anuu markaan bilaabay IT-gan waxaan ka shaqeynayay dukaan internet cafe ah dukaankaas marka waxa igu imaan jiray yar saaxiibo aanahay oo kombiyuutarada ii sameeyay oo aad u adagay ilaa ay u lahaa kombiyuutarku ninkaan inuu waxaan oo cable oo kala bixiyo oo kombiyuutarkan shaqeynayn oo ka shaqeysiyo macnaha aad ii xiisa gelisay intaanan IT bilaabina waxaan ahay macnaha diploma iyo waxaan ka soo sameeyay college oo accountant aan ka soo sameeyay laakiin marka aan arkay ninkan wuxuu ku sameynayo iyo taasa xiisa gelisay taasana gudhi ragelisay inaan bilaabo research aan ka sameeyay markaas
كورسوين وحانتي اسكول بدن انتي او لميدا اسكول كان جلوبال نت اسكول ده مركان تيجي دد حتى ددان سراعني لعق بدن نو شيغان وعنها كورس كلا سمينا اي وقت لو سمينا ان او حديدان هي ولي فرغرينا ان اي شقو ان اي غارنتي سمينا لكن وانا امتحانك كسو باس اي غدهن كبعد اسكول كان لا اي شيغي ان ساسان اسكول كان كو اميداي ان معناها لعقت نيمانكاس اي دهاين وحان ادوين او هي ان افكاي هوينا وا لو دغاي معناها تاسنا وا اي فودينيسي ان نيمكا سيدات ان كو شيغتي ورايسيا كدحديسا شقوين بدن بات سو قبتاي ان ما جيران وحيابو اديغا gaar ka dhigaya oo kalo ama xirfadaad soo baratay hanoqoto ama globalad ka soo dhigaa meel kale ka soo dhigo oo ka dhex muujinaya shaqaalaha aad ka dhex shaqeynayso taas oo lagu dooranayo inaad shaqooyinka qaar in adiga lagu qaato aan ha macnaha mar hadaad shaqo dalbanaysid inta macnaha dad badan aan kula dalbanaayo application badan aan imaanaayo waxyaabaha lagu doorto marka waxa kamida aan ku waxa marto inaad interview lagu waco waxa uu horeysa skill ka macnaha loo baahan yahay xirfada loo baahan yahay ma leedahay adiga marka waxaan anagu hubiyaa inaan aan isu macnaha maaj gareeyo xirfadeeda iyo waxa la iska rabo waxyaabaha lagu doorto marka waxa ka mid ah anagu experience aan hadda macnaha shaqo xogaa aad u sareysa aad dalbanaysid ma taqaan waxaan ma ku soo shaqeysaa haddad ku soo shaqeysa maxaa macnaha maxaad ku proof gari kartaa waa ka soo shaqeyso experience iga haysataa ma haysataa shahaadooyin cadeynaa macnaha marka waxyaabaha aadka aniga igu fududeeya in la i doorto waxa u badan inaan heesto shahaadooyin cadeynaa meeshaan waxaan ka soo shaqeeyay waxaan cadeynaa waxaan inaan aqaan shahaadooyinkan aan soo sameeyay iyo dabcan xirfadii hore aad horoga sameeyay iyo xirfadii aan iskuulka aan ka sameeyay iskuulka macnaha xirfad ka soo heeso dabcan iskuulkaani ka timiday waxa dhan wixii IT aan soo barto oranaysa from below ila dhamaad aan ka bartay experience igu macnaha shaqada ila imaanaysa laakiin inta kale aan ka bartay aan imika shaqada ku shaqeyso sidaan u sheegtay waxa tahay la taliye dhanka jaamacadda Cambridge ee imtixaanaadka markay timaado wixii uga baahan yihiin dhanka IT ga marka consultant-nimada aad ku shaqeysaa waa shaqo caankee ah dadka iyagu waan garanayaa in baan ku shaqeynayno kale ama jecelna ku shaqeeyaan bal sawir guud naga sii sawir guud dankaasiyo aniga waxa la ii qaatay project socotay waa iga horeysay dad badan ka shaqeynayay inaan macnaha inaan fududeeyo inaan dhameeyo qaybta macnaha oo technical ahaan inaan technical ahaan inaan fududeeyo IT gi macnaha application ki inaan deploy gareeyo oo macnaha infrastructure ki inaan dhiso marka shaqadeedu waxay tahay inaan meesha tago aniga subaxdii la yiraahdo macnaha waxaan u baahanahay intaas oo waxaan u baahanahay in la sameeyo application intaas oo computer in la dhiso inaan shaqadeedu marka inaan dhiso waaye wixii aan anigu markaas waxa ila shaqeeya junior staff ila shaqeeya ama dad aan isla midnaha ila shaqeeya dadkaasaan shaqada qaybsanaa marka aniga wax iigaga soo aada markaas ayaan qabtaa wixii oo fududna waxaan u dhiibaa dadka junior staffka wixii kale oo technical oo highly macnaha skilled person looga baahan yahay anaa sameeyay waxaan intaas ku dari lahaa macnaha waxa waaye aniga waxaan ka shaqeeyaa qaybta server and storage waxaan ku shaqeeyaa especially shaqadeeda hadda aan u shaqeeyo jaamacadda aan u qabto waxa waaye waxaan ahay VMware macnaha VMware consultant aan ahay waxaan sameeyaa waxaan isticmaalnaa VMware macnaha application macnaha software ahaan si VMware aan isticmaalnaa storage ahaan waxa waaye waxaan isticmaalnaa many product aan isticmaalnaa waxaan qabnaa HP shirkadan HP storage oo 3 bar la yiraahdo EMC iyo Dell safarada aan isticmaalnaa macnaha 90% Dell waaye shaqadeedu marka waxay tahay intaas oo application iyo intaas oo safe inaan ka shaqeeyo basically aan isu keeno dadka qaar baa waxay sheegaan in qofka duwa janibi ay wadanka joogo ay adag tahay in shaqooyinka ay kaaso kala helo maadaama adigu ku shaqeysay in Soomaaliyana tahay waxyaabaha dadka iyagu caqabadaha ka dhiganaya arrimaha ay kaaso kala maxaad oran lahayd ayna daawanaya horta caqabado way iska jiraan laakiin uma macnaha uma jiraan sida loo sheegayo xogaa waxa laga yaabaa qofku markii laba shaqo saddex shaqo loo soo diido inuu ka dhigto macnaha marsiima uu ka dhigto kale war anigu madoobaan ahay muslimaan sii ahay
عندنا شقة اسمها إيسو إذا لوجي إذا قف على عدانا نينك شقة ذا روا إن لو قبته وحوفيرنا أنا جاي شقة عن إيه قبان كار شقة ذا قف وقبان كار تأله حرف دي أو أبهناي أيوه رادينا حرف ده هذا هدي الله ده هاي سلطة مادان قف كار عدانا أما مدو عدو دونها هذا وأدو أدو في عن تشقة ذا وهي ليس تنكره معناها إرسق إليها قر شقة ذا أثير اللي هتقول ريلو يقرن ده هاي waxaa loo baahay marka inaad kalsooni adu aad leedahay oo waxaad barato ku kalsoontahay marka waxaan aaminsanahay inaan macnaha laga dhiganin sabab oo la isaga daayo macnaha shaqo heli maayo macnaha shaqo fudud hadaa heshid ayaduna macnaha qarashkeeda waa fududana meel ku tagi maysid oo ku daaleysa laakiin shaqo xirfad ah oo macnaha oo barato waxaad baratay aad ku shaqeysato aad raadinayso waxay u baahan tahay juhdi u baahan tahay waqti u baahan tahay waxay u baahan tahay skills badan u baahan tahay intaas inaad gelisid laba mar saddex mar ka badii waxa waaye expert aad ku naqan wax kasta oo ka hor imaanaya ka badina way ku fudaanaysaa interview waxa laga yaabaa aniga mararka qaar la eedo interview la igu wada taleefanka la igu weydiiyo waxas ma taqaan ahay noo sheeg markii aan ka jawaabo su'aalaha anoo face to face u tagin interview aa shaqada la qaataa special had marka meeshu macna wax kasta jaranjaro waaye jaranjarada sanadaha ugu horeeya ka badii waxaad gaaraysaa heer adiga lagu soo weydiisto lagu yiraahdo shaqada ma noqon kartaa qadarku halkii sidii dadalka hala badiyo dagaalka aan dhanka marka aad shaqooyinka aad doonato ee lagu yeedhaba interview ugu horeeya la soo fadhiisanaayo face to face ka su'aalaha ugu badan inta badan ay ka siman yihiin maxay tahay jacaysha inaad la wadaagto technicalka hadii aan iska dhigo meel macnaha technicalka waxa barto waxba laga weydiinaa laakiin su'aalaha soo naqda ee ay u badan tahay markas wa hagaag intaas aan kaga gudubno abuukar oo kamid ahaa ardaydii ka aflaxay macadka barashada IT ga ee Global Net oo sheegay in wax badan uu ka faa'iideystay isla markaana haatan uu ka shaqeeyay ama ku soo shaqeeyay shaqooyin heer sare ah oo kamid ah shaqooyinka looga shaqeeyay dalka Ingiriiska kadib markii uu waxbaray macalin Cabdulla oo caawa igu heliyay studio-ha TV-ga Somali Cable ee magaalada London macalin markii aan ka goobna Abuukar markii uu imaanayo kale bal ka waran heerka waxbarashada uu joogo wuxuu sheegay in jaamacadda markii uu tagay uu ka bilaabay fasalka labaad Maxamed Abuukar wuxuu tusaale u yahay dad badan oo Soomaaliyeed oo yimid iskuulka qaatay kursooyinka la fahamsiyay macnaha sistemka IT-ga lagu shaqeeyo wuxuu ka shaqeeyaa Abuukar meesha uu taagnaa awal iyo meesha uu taagan yahay soo taa waxa tusaysaa qofka hadii uu dadaalo inuu sameyn karo change Abuukar wuxuu ahaa qof ka shaqeeya shaqo caadi ah markuu iskuulka u yimid uu kursooyinka uu qaatay uu dadaalay oo aan la dadaalnay Ilaahay wuxuu u fududeeyay subxaanahu wa ta'aala inuu shaqo fiican helo soo taa waxay u tahay dhiirigelin qof walba oo Soomaaliyeed oo maanta barnaamijkan daawanaya inuu ka dhigto tusaale uu tagsado wa waxaad sameyn karto laakiin waa inuu qofka isaga ay ka timaadaa inuu change u sameeyo waxa uu xusay Abuukar uu sheegay markii jaamacadda uu tagay xitaa in loo ogolaaday inuu ka bilaabo second year waxaan leenahay arday badan oo ka baxday iskoolka oo markii jaamacadda ay tagaan loo ogolaado inay ka bilaabaan second ama third sababtoo ah maxay waxa ay soo dhigteen oo ay soo qaateen jaamacadda waxay ku dhigan lahaayeen ardaydu markii iskoolka ay tahay jaamacadda ay tagaan way yaqaanaan waxa lagu dhigay jaamacadda laakiin jaamacadda waxay u tagaan waxay tahay in ay ka qaataan qualification hadalkiisa waxaa ka mid ahaa in jaamacadda waxay ruux yareysiinayeen macadka Global Netna wixii inuu ka soo bartay taasna u sahashay in shahaadada uu qaato waxaan rabaa inaan su'aal muhiim ah ku weydiiyo marka ardayda ay wax bartaan isla markaana ay gaaraan heerka qalinjabinta shahaadada halkay ka qaataan sideese u qaataan anaga shahaadooyinka soo ma bixinno anaga waxaan nahay waa bridge u dhaxeeya ardada macna raadinaysa aqoonta iyo shahaadooyinka iyo shirkadaha bixinaya shahaadooyinka marka waxaan tahay waxaan rabaa macalin wax ku soo laabanaya daawade ee kamida daawadayaasha TV-ga Somali Cable oo qad ku jira ayaan rabaa inaan qaato isla markaana jecel inuu wax ka weydiiyo barashada IT-ga halo asalaamu calaykum haa calaykum salaam waxaan rabaa IT-ga inaan ku weydiiyo macalinka way la fadhiyaa fadlan magacaadi halkaa joogtid abo ingiriiskan joogaa deeqa laydhaha deeqa halkay ka joogtaa ingiriiska walaal abo waxaan joogaa East London East London macadka waxa uu ku yaalaa waa double station ayuu u dhow yahay marka su'aal kale ma jecelaan inaad weydiisid macalinka
waxaan weydiinayaa cunuga laba dhammaado mid buu rabaa inuu barto marka businesska iyo kaaskee u fiican. Macalinkaan kuu gudbinaa deeqo East London inaga soo wacaysaa. Way adag tahay deeq horta waad mahadsan tahay su-aasha aad weydiisay. Way adag tahay inaan hadda assessment aan ku sameeyo TV-ga si toos ah. Waxaan dhihi lahaa telefoon ku dhigan meesha qaado, isoo wac ama ii imow aan wada fariisanno si aan u siiyo advice tala ku habboon oo marka canugad ay ka dhawaajisay deeqa. Aad u mahadsan tahay deeqa. Lambarka shaashada ayuu ku qoran yahay, YouTube-kan waa kala xiriiri kartaa. Waxaa kale oo macadka uu kuu ballan qaadayaa in markii aad geysid waa jabal ayaa kuugu dhow in laga qaado assessment amba la fiiriyo levelka uu ku fiican yahay, sidaasna advice ama waana lagugu siiyo halka ku habboon iyo weliba waxa ku habboon ay barto. Waad mahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaan mar kale u gudbo ardaydii ka qalinjabisay macadka barashada global net ee iminka haysto shaqooyinka wanaagsan, arday lagu magacaabo Axmed Bire oo ka mid ahaa ardaydii wax ka baratay macadka global net. Ayaan jecelahay markana daawadayaasha inaan la wadaago aqoon lama xaasido naflo ma xaqira cilmiye dhammaan waa la xaabsado shaqay giddi ku xasileen xor weeyaan sharaf ku mudan hadba ballanteenu ha ahaato dhammaan dadweynaha jecel kombiyuutarada iyo cilmiga tiknolojiga casriga ah global net kala xuduud adresada iyo telefoonada shaashada ku qoran. Waxaanu halkan idinku soo gudbin doonaa barnaamij gaar ah. Waa hubaal markiiba su-aasha maskaxdaada ku soo degdeg u rababa inay tiknolojiga bartaan iyo haddii aad tihiin kuwa bartaba yaan ka tegin dadka waaweyn iyo dumarka intaba tiknolojiga inay bartaan waa ay u furantay global landa waa soo dhoweynayahay ha ka fogaanina shaashadaha. Aqoon lama xaasido naflo ma xaqira cilmiye dhammaan waa la xaabsado shaqay giddi ku xasileen xor weeyaan sharaf ku mudan hadba ballanteenu ha ahaato. Ayaa dugsiga global net timi si aad aqoontaada dhanka networkinga mase computerka baan dhahdaad kor ugu qaado sax salaasumaa sax waay. Markaan jaamacadda kasoo baxay shahaadaan soo qaatay waxay ahayd multimedia computing aan ku shaqo raadiyay. Marka koowaad waan xoogaa dhibaatan la kulmay maadaama aan experience fiican aan haysan. Markii dambe aan ku shaqeeyay marka maxaa la yiraahdaa web development iyo web design muddo hal sano aan shaqadaas soo waday. Waqtigaasna waxay 2008 waxaa ka dhacay adduunka hoos u dhac oo maxaa la yiraahdaa credit crunch. Marka shirkadaan u shaqeynayay hoos u dhacday, dad badan ay xasileen, anigana unfortunately ku jiray dadkii oo la sii daayay. Markaas ka bacdi waxaan bilaabay again intaan shaqo kale raadiyo web design ama web development waxaan la tilmaamay course ku yaalo Whitechapel oo maxaa Cabdal ka dhigay oo la yiraahdo Global Net ICT Solution. Hal mar aan aaday waxaan soo fiiray bal soo arag. Markaan aaday waxaan ka bilaabay arday badanaa arkay oo kasoo dhigatay global net oo sidoo kale ah jaamacada shahaada kasoo qaateen oo haddana meel fiican shaqo ka marayaan. Marka waxaan sameeyey course-ka koowaad aan bilaabay waxay network plus kabacdi saasan ku sii wadaa. Waa tahay wixii aad jaamacadda ku dhigatay iyo aqoontii aad global net ka heshay tee ayaa kugu anfacday dhanka shaqada markii aad bilowday? Runtii marka la sheego global net sababta jaamacadda waxaan kasoo qaatay theory aad iyo aad u badan, laakiin iskoolka global net waxaad kasoo sameynaysaa theory plus practical. Soo marka taas waxay keenaysaa markaad shaqada aadid intaad diyaar u tahay shaqada toos intaad u qaban kartid. Marka waxaa la odhan karaa waxyaabihii aad global net ku dhiganaysay inta badan ahaa iyagoo practical waxay noqdeen kuwa kugu anfacay dhanka shaqada? Aad iyo aad, sababta markaan shaqada bilaabay waxaan ogaaday maadooyinka laga soo dhiganaya global net waa maadooyin aad iyo aad weyn, wax badanaa soo baranaysaa. Laakiin markaad shaqada bilaawdid meel gooni aad ka shaqaynaysaa. Soo taas waxay ku anfacay, taas waxay keenay shaqada inta aad si ku fududeysa. Fantastic. Muddadii aad ku jirtay shaqo raadinta aad doonaysay inaad shaqo hesho, waxyaabihii kugu caqabadaha kugu ahaa mise kugu cajaabiga badnaa kula kulmay ee aad islahayd mala kamaba gudbaysid caqabadahan oo shaqada inaad ku hidaa macquula, maxaad noogu sheegi kartaa dariiqii aad u martay shaqa helidda? Markaan horta koorsooyinka soo dhameeyaan imtixaanka koowaad aan qaatay oo ahaa Windows XP waxaan qaatay shahaada markaas la yiraahdo MCP Microsoft Certified Professional ayaan doonay marka intaan ku shaqo raadiyo.
لكن دباتي طالب كنو حي هاد ميل والباء وحي سوى جوابين experience ما يستد يعني ندامة شهادوين سوقات لكن ما يستد experience سو تاسا وبرنت ميل والباء وحي لاين يو ان اكسبيرينس رالي هاو لكن I kept on trying وان كسيد يعني وان سيدي مركي دمي الحمد لله وحي سوى جوابي سكول أو سكندريا أو رادنا نقف IT support مركز ايكا انتربيو يسودران waxaan xasuustaa an interview koowaad oo li soo diray oo ah IT support oo skolka secondary ga an door qofan aan ahayn yani adiga waxaan gaarinay 10 qof amal markii waxaan qolana lagay waxaan la siiyay introduction skolka ardada ka dhigata macallimiinta dadka ka shaqeeya iyo sidoo kale waxaan la siiyay introduction qofka shaqada aan la siin doono wuxuu qaban doono marka interview ga markaas ka bacd waxaan la soo diray one by one face to face interview interview ga laba qayb oo ah qayb koowaad waxa technical question waxaan hortaagnaa the network manager waxaan weydiinay clear technical questions xurub inta ogaan qofkan shaqada ma qaban kara su'aalo ku waxa ka mid ah ciladaas oo kala tahay imaado sidaad u calan bixin lahayd koow maxaad fiirin lahayd and different network topologies noo kala macnay noo kala degdeg so marku su'aalahaasna weydiiyay adiga dhowr su'aal adiga 20 minute camal waxaad ku xigay an interpersonal skills wax liiraas questions oo waxaad fiirinaa markaas qofkan ma qof macquula miya oo qofna la shaqeyn kara so alxamdulillah markaas adiga waxay ku qaadatay 45 minute interview koowaad markaan dhameynna aan waxa la yiraahday dhowr maalin ka bacd waa la soo wacay waxa wada job offer taasa marka ku bilaabay shaqada koowaad aan shaqada labaad markaan aaday interviewga way ka adkeed maadaama uu ahaa shirkad aad iyo aad weyn aan interviewga saddex qaybood ahayd qaybta koowaad waxaad imtixaan technical ah oo qoraal ah iyo face to face interview with the service desk manager ka bacdi markaas waxaa la yiri waa la kusoo wici doonaa haddii aad ku guuleysatid waa la soo wacay second round of interviews markaana waxaad clear su'aalo oo ah interpersonal skills clear markaas waxa la fiirinaa qofkan hadana qof macquula miya qof la shaqeyn kara miya su'aal aad iyo tir badan oo ahaayeen waxaad ku qaadatay adiga 45 minutes so marka labaad waxaa la yiri haddaad ku guuleysatid waa la kusoo wici doonaa so markii la soo waxay for third round of interview markaan waxaa la weydiiyay technical questions iyo interpersonal skills question laakiin dadkan la hadlayo waxay ahaayeen maamulaha waddanka america ee magaalada new york waxaan sameynaynaa video conference so sidaas oo kale interview ga wuxuu ahaa 30 minutes saddexdaas interview markaan kasoo baxeen way soo waxeen waxay yiraahdeen waad ku guuleysatay shaqada markaas waxay soo direen job offer saasaan ku bilaabay hadda shaqada aan ka shaqeeyo oo ah Alvarez & Marcel IT service desk supervisor and shaqadan imika aad haysaa ma tii kugu horeysay ba maya waa dhinaca IT markii loo fiiriyo waa shaqada saddexaad markii loo fiiriyo networking iyo IT support waa mid labaad een marka ma shaqadan imika aad haysuun baad intaad meelo hoose ka soo qabatay iminkana aad meel sare ka gaadhay mise shaqooyin shirkad kala qabatay sax waay markaan first shaqada koowaad aan bilaabay waxay ahayd first line and second line IT support oo skoolka secondary ga een waxaan xasuustaa markii aan shaqada ku guuleystay oo taxamadii examkii waxa la yiraa interview question aan ku soo baasay and week hore yani waxaan xasuustaa network manager kaan la shaqeynaa su'aalo tiro badan uu weydiiyay oo yani kan ma sameyn kartaa ama inkastoo aad koosooyin ka soo qaadatay kan ma sameyn kartaa taas waxay hortay intaasi aan kaga gudubno axmed mire oo ka mid ahaa ardaydii wax ka bartay maxadka Globalnet isla markaana haatan sida aad daawanayseen sheegay in uu wax badan uu ka faa'iideystay waxbarashada IT-ga haatan uu ku shaqeysto kadib markii directorka maxadka Globalnet Ustaad Cabdalla iyo waliba macallimiinta kale wax ka barta ay siiyeen aqoon guud oo wax ku barto macna Cabdalla Axmed wuxuu ka mid ahaa ardaydii Globalnet arday kaloo badan oo maxadkan qalajibaysana way soo socdaan waa maxay farqi u dhexeeyo jaamacadaha ku yaala dalkan Ingiriiska ee bixiyo barashada IT-ga iyo machadka Globalnet oo adiga aad u tahay maamule? Maxamed, su'aasha runtii waa su'aal aad u qiimo badan. Waxa u dhexeeya waxay tahay anaga waxaan bixinaa waa hands-on, waxaan bixinaa tababar xagga gacanta ah, waxaan sameynaa waa itusoo itaabsii. Laakiin jaamacadda markay timaado waa academic, waa theory. Qofka jaamacadda u tagaya research uu sameeyay, baaritaan uu sameeyay,
لكن مركو كسب بحرين على اي تي ان كهدليه كما هدليو other fields مركو جامعه كسب بح اي تي اهم ولما يقامو حكو شقينها لكن انا وحن سمينا ان ان قبلونا ماشي بو هوسيسا قفكه لو سي تبر حق غعنته انه وحي شقدي قبن كرو هوشي سمين كرو ان وانا ميد كانتي اضي بدن او جامعه كسب بحدي ان اسكول كديب او سو نوقدان او يمادان انت هدا دغتا ارضه دغتا قال بدن او كميده جامعه كسب بحين وحنا سو سمين و اي تي اي نتوركين اي معنى كمبيوتينج ان سيدو كلي dad aan wali go jaamacad aan tagin ayaa iskuul ka yimaada oo kulsooyin ka qaata oo kadib shaqo ku aada ama kadib jaamacad ku aada soo jaamacad qofku wuxuu ku dhiganaya waa theory academic ahaan laakiin anaga waxaan u sameynaa waxay tahay waa practical aan inta waxa si wehliya waxa meesha macallimiinta ka ah ee wax ka dhigaya waa dad Soomaaliyeed markuu qof Soomaali wax ku dhigaayo oo ka fikiraya mustaqbalkaada ka fikiraya in adiga horumar aad sameysid oo meel fiican aad tagtid way ka duwantahay markuu qofka shaqadiisa kaliya uu qabanayo soo anaga waxaan sameynaa waxay tahay ma aha kaliya inaan qofka waxbarashadiisa ka fikirno ba inaan mustaqbalkiisa ka fikirno oo aan siina direction oo aan tilmaansiino oo aan kula dadaalno qofka isaga soo shaqo ku helaha ama jaamacad ku adlaha maana abdalla marka la baranayo IT ga dabcan english way ma hadka global net ee qofta english aan garanayn oo timaado maxaa ka caawin kartaa ان وسؤال في عن اضطر بدل ما لقيا بين السويديان ان ماركت ما دا شرح هذا وحنا كبحنا اف صومالي ان لكن بوقت ان بحنا يو سيلابس كي منهج كان استعمال وحكو قريه انجلش سو دات حتى اللغه دا ديب اي كنت هي وحا لقيا با ماركي قف اف صومالي اهل لوو شيغو او لوو فهمسيو اني سهل انه غنيس اللغه دي حتى ان واحد بدنا كفهمه اما اي خرتان اما اي خرتان با اي ارديد البروك الافريشن اكو كوبينهن لكن مركه جامعه الجو وحا معقوله ان ارديد بدن اي تهي معلمك او سو غلو لجرك او جيدي او كبو لكن ادو حاشكت جلوبال نت ان ددكي سي تيوري نا بريسان براتيكال نا بريسان وميد ان كاغا دوون نهي ماركه تيماد معاهده كلي اي جامعادها قفكا مركو جامعادو كاسوبخو شهاده ايو كاسو قاتاي اكاديميك اهان ايو سو دغتاي لكن ماركه تيماد براتيكال اهان وحبدان كما يخان لكن انا وان كدوون نهي وخلو سمينا سي براتيكال وان جعل ان قاتو ميد كميد داودياشه نصيب كن او ييشاي انو قد كاسو غلو لكن وان كخو ماي قد كو كغو داودياشه ee waxaan ka codsanayaa inay iska gaabiyaan aalada TV ga inaga daawanayaan wali waxaan bartamaha ka gajinaa barnaamijka ee gaarka ah ee caawa oo martida inuu ugu yahay maamulaha guud ee macadka Global Net Ustaad Abdalla oo arday badan oo Soomaaliyeed ee wax ka fahansiyay barashada IT ga ee ustaad marka waxa sheegtay marka qofta computer ko kala baraysaan ee inuu cilad bixiyo inaad doonaysaan cilad ina gelisaan ayo maaniga ayaa ku probeenaysan arday inuu cilad bixi karo kale ee maxamed taaso kale waa meelaha ugu hooseysa macnaheedu aniga kursooyinka aan sameeyay waan soo sheegay waa kursooyin waxa ku jira bilow iyo intermediate iyo advance soo mid ugu hooseysa oo aan ka bilowna ayaa waxa taa qofka inuu technician noqdo oo mashiinka kale furkiisa isku xirkiisa waxa uu sameeyo laakiin kursooyinka aan bixino waa kursooyinka runtii aad u waaweyn oo maanta ku lagu shaqeeyaa sida Cisco oo kale Microsoft oo kale ay ka mid yihiin een marka qofku waxaan sameeyna inaan ka soo bilaabno meesha ugu hooseysa aan daadihino ilaa uu ka tago meesha ugu dambeysa marka ardayda global net ee hadda ka qalin jabisa shahaadooyin aan ka ahay qaataan halkeysa ka qaataan een su'aasha mid la mid ah hadda ayaa tan ka soo jawaabay aniga waxaan sameeyna inaan u sahalno u fududeyno inuu qofka aqoonti u yeesho laakiin shirkadaha bixiya shahaadooyinka waxa ka mid ah Microsoft waxa ka mid ah Cisco waxa ka mid ah Competia waxa ka mid ah VMware haddii qofka imtixaanada uu sameeyo oo shahaado uu ka qaato waa shahaado caalami ah meel kasta adduunka uu tago waa laga aqoonsan yahay wuuna ka shaqeyn karaa waana mid ka intay ardada ka baxda iskuulka qaarkood inay ka shaqeeyaan Dubai in qaarkood ay ka shaqeeyaan Saudiya in qaarkood ay ka shaqeeyaan wadamo kale oo ka duwan soo shahaadooyinka qofku uu qaadanayo waa shahaadooyin caalami ah oo qofka adduunka meel kasta uu ka tago ku shaqeyn karo een markii ay wax bartaan oo kale ardayda ay dhameystaan waxbarashadii IT ga dadka way kala fikirdu yeen qayb dad wax ay bartaan marka qayb kamid oo barto imtixaanka oo diyaarisan balanta ayaa u sameeyaysan si toos ayaa waxa imtixaanka u qaadayo hadii Microsoft uu barko kale saasmiya wasax macnaheedu qofka markuu koorsada uu qaato maadada uu fahmo practical uu sameeyo waxaan ka caawinaa imtixaanka intuu san galin ka hor inuu diyaar u noqdo imtixaanka waxa la siiyaa mock exams oo qofka tabar uu ku qaato waxaan ku dadaalnaa aan hubinaa qofka markuu imtixaanka uu dalbanayo uu tagayo isagoo diyaar ah oo isaba inuu tago aan markii ay ka qaadan imtixaanka Microsoft waxa ku soo labanaya waxaan jecelahay daawada kale qad ku jirina qaato halo assalamu alaykum wa alaykum assalam alhamdulillah ee ku soo dhawow magacaad iyo halka joogto walaal
السلام عليكم وانا احمد انا كلام عمان عبد الله حنجر لندن سول هول سول هول محاولين يا استاذ عبد الله وامامولها بعد جلوبال نت وحرميسي كوكريالين واد جبل ستوم ريج باك عم عبد الله طبعا سلام يا واسمك انا حكومه هاي ابليس كلن هاي ولو هاد انه يقوري وحاولين لاي مع عبد الله مقصود قلنا ان شاء الله سول هول اما فيس احمد أحمد وأكو سلامة يا آدي آد وأكو مها سنتا سلامتا دقالقة وأن دقنان جرني ساد هول لكن هذا مدوى كما قلنا هاي وحان قرشينا يا إن شاء الله تعالى ندي بقوصون نقلنو ساد هول أما هايس لكن هذا دادك دقن ساد هول يو هايس انت بوحا أدو أو أي مادان استومبريج سوحا ليه لا أحمد يو دادك لميتك أردبيني أها أما جعل إني وحي سيواتان سيكو ملقالها أي مادان استومبريج لكن مستقبل كوان خرشينا يعني إن شاء الله تعالى دوان إنا كسم إنه استن هايس يو صادها لبدا ميت كود هذا وما سنتها أحمد هدي أدنين يسيد حرمت كوهو وحي كتها لا ستون بريج باك استيشن شاشة دعيانا وقجي دا وحي فافايل انتا لرادنا تليفون كاشدك قرن أيا لحرير دونتا مركن وحان جعالها إنا أسي قدبو أردي كالي وحكبرتي معهدك غلوبال نت هاتنا كشقية دالك سعود عربية كدبركي معهدك جلوبال نت حرمتي سمجالة لندن وكبرتي وحبرشدة اي تي قهاتنا وكوشقيستو كمليه ووين وكيالو دالك سعود عربية احمد حرسي ايان جعلهاي مركعنا انا الى داوتان بني آذان كوبا بلو اسي هوري وحباي قبي برشيوكي يوكاقا بكتي بني آذان كوبا بلو بيسي هوري وحو باي قبي برشيو كيت يوكاقا بكتي خوري واحانو هالكا ليدي كسو قد بني أرداي دي كباح دي غلوبال نت أقوان تي برتين هالكا اي كاكاش قيان مانتا اي چوغان برنامج كاني ما أحميد كدوان وانا واحانو هالكا ليدي كوهينا انجينير أحمد oo ah ardaydu wax ka bartay dugsigaas injineer ahmed halkuu ka shaqeeyaa halkuu wax ka bartay wareysi baan idii ka haynaa waxaan kaga bogan doontaan barnaamijkan iminka aad daawanaysaan inta uu soconayo waxaan idii leenahay daawadayaal hadii aad tihiin kuwa hee ubadkooda la jecel inay technology-ga bartaan iyo hadii aad tihiin dhalinyaro iyagu rababa inay technology-ga bartaan iyo hadii aad tihiin kuwa bartaba yaan ka tagin dadka waaweyn iyo dumarka intaba technology-ga inay bartaan waayo frontier global landa waa soo dhaweynayay ha ka fogaanina shaashadaha injineer ahmed xirsi oo ah ardaydu wax ka baratay dugsiga global net ayaa waxa noo soo ragashay inaan wax ka weydiino marxaladiisa goorma ayay ahayd waqtigii aad bilowday in barashada cilmigan IT-ga kana bilowday dugsiga global net بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد أد أدب أم حسنته فرصة قالقة أد إسي سي جون 2005 بان محو أهم بلوبي أنا راديو أي تيغ أنا محو أدب أم حسين جري لكن حوغا محمد هو محمد يعني جهد إن قبل سنة حاس لها برجع إنجليز كامد شو قوين فين لقى هالكرو سي أو عادي وقف عادي مكو أبلاي كريو إنه شقدي توس إنه هالكرو لكن تاس بقى إيه خلدنا تاني ما أقول فمرك محمد لو أنا راديو كورسوي فربضن IT-ga waa balaarin yahay soo qeybo badan baa bilaabay inaan fiiriyo database-ka ha noqoto networking-ka ha noqdo technician-ka ha noqdo meelo badan baa fiiriyo laakiin mii suurtagalay fa markii dambe anagu wareersan oo slabel xagee ka bilowda أنا ويسن حتى انترفيو اللي صدر انترفيو حتى وين وين ها عزوزتا
boqolaal CV boqolaal shaqooyinna apply gareey CV gayna boqol jeer baan diray hal interview waan maay marka anoo wareersan oo label maxaa ka khaldan faan muxuu ahaa Haysiin oo Sheikh Abdullahi global netbury oo kulaha Wembley baan ku arkay the first meeting with Sheikh Abdullah was in June 2005. I met Sheikh Abdullah in Upton Park coffee shop. Waa xasuusta. Alla fariistay. Si fiican u soo dhaweeyay. Waan weydiiyay. Ma database-ka ma ku dhaqaaqa? Mise networking-ka ma gara? Mise jaamacad ma ku noqdaa? Waa la tashatay. Waa la tashatay. حتى ماستر نوافيرنا بماستر ما انقلا كل ترضى شيخ عبد الله الا يمات وينفع لي الا يمات محي نقطي ا مايلستون فور مي ا لايف تشينجر ذاتس ا ترو ان اونست اوبينيون ما كان لد هي ماستر بارس لهاد بلودد ما وحبرش كلو باك جراوند ما وحبرش كلو الله هيدو اد كوسو سميساي ميل كلي يس حاسو ديت كوميونيكيشن انجينيرينج با سوبرتي communication engineering ka san soo bartay kulli wadanka wala socota maxamedo wadankan competition kiisu waa very high if you don't have an experience you cannot find a job if you're a graduate jahaad hadda ka soo qalin jibis experience haye keli so it was a catch 22 it was like a roundabout wa roundabout oo kale say u leey karta experience hadday oo shaqada lagu siin shaqana yaani jamaad hadda ka soo qalin jibisay waxay kugu xiraayaan experience fawarka saas la aliyad taa waan ku wareere jamaadii baad soo dhameysay macna abdullahi la kulantay waad la tashatay waad la taliyay waxaas bal muhaasabaa ma jamaad kale ma ku noqdo mis database kana xiseenahay barigaas dba ma hangala mis muhaasabaa competition kan waa very high waas ku dayay door jeer baan u dirtay bt your telecom communication companies waa u diray ina galo qaybtooda oo liiraahdo graduate employment was the first entry point for graduate without experience laakiin taasna competition kaadu wuxuu ahaa very high yaa amrikiisa June 2005 Shaabdullahi la kulmay Shaabdullahi in a very easy way he gave me his honest opinion and he was leave all these things and come to the college I said fine Shabala do you want me to start from scratch I'm a graduate holder I have a pride how can I start from A plus C network plus U CCNA this is a very basic Shabala no don't worry about it come and jamaa dambelo ma ka aqbalay laannu sanadna fadhi sanad khaas oo dhan shaqaraysan ku jiray adii al muhim course kan ugu horeeyay bilaabay wuxuu ahaa course la yiraahdo CCNA Cisco certified network associate perigu ahaa hal imtixaan kaas aan bilaabay walaad xogayn hadaan ugu daro bariga ma shaqayn jirin eeraa taalin jirin sheerka wuxuu ahaa £900 every 2 weeks soo anana waxaan jalaa dabeecad ahaan dadka wax ma weydiisto fa marka kulli taasna Sheikh Abdullahi ma u sheegay ma awoodo inaan bixiyo lacagta koorska Sheikh Abdullahi jazaa Allah khayr wuxuu yiri installment ahaan bixi waxaad awoodid la bixi kale soo bilow okay waan bilowday markaan bilaabay hooyana jazaa Allah khayr hooyadii asli Cusmaan jiraac aad iyo aad biyo caawisayda naftigeeda again I went back to my mentor Sheikh Abdullahi again globalnet I asked him what should I do he said go for the work placement you haven't got the experience go gain the experience I said fine I went back I said I want the work placement I went
إلهي أمركيسة الحمد لله توفيق الله سبحانه وتعالى. اسبتال كان ليه هذا ستامور هوسبيتال قيبتن اي تيغا بان كهلي ورك بليسمنت as a simple help desk. Help desk, you don't even need a degree for a help desk job. Like, I did that. Not because I was desperate for a job. No, just to build my CV. Just to start somewhere. سبتح بلوت و full time على الجود. قيبت IT. And I was doing everything. And I remember the senior guy, maybe it was Robert something, who mentioned surgery, Stamor Hospital, Qaybta Aytiga. There were so many things. He was studying for CCNA. He was doing CCNA. He was a senior network engineer in Stamor Hospital, IT department. I was working with him as Ga'angare Okale. Ga'angare Okale. Wuhu Hadda Diganayin. أنا أصور دمي سكول كان كصورت أصور خلد ما يبغى نارك دور جير أنا صحوان جلال لكن مصحين واسكام مصي أركي أصور خلد ما يو كود كي وحي أصور كرام ويسون وورسن واكسوجي سنجري حد بيجي سنجري ما كان صوت معين كه محد عروين لأنه وضباع حماي أنا مركا وقدم بنتي مركي أن هو سدح بلور أو full time فنلجوه another 3 months أو part time نو ونلجوه after in I remember in مركا من أي شو إن كانت experience كمان قرب لت ما تصور ما يصير مسوي ولي وان دقتها ما يولي وان دقتها ولي وان ودي في مارش أنا كوس هلا بدو مارش 2005 شيء عبد الله surprised me again. He said, Ahmedo, there's 2 new courses which are starting now. Okay. And he hore laqti sama bixna. Araqata. I'm still paying the installment of the first one. Wa hagaag intaasi aan kaga gudubno ardaydaasi kale ee ka qalin jabiyay macadka Global Net isla markaana haatan ka shaqeeya dalka Saudi Arabia. Sida aad daawaneysayna waxa uu sheegay in markii macna Abdullahi uu yimid wax badan ka faa'iiday. dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed iyo hooyooyin daawanaya macadka Global Net ardayda barato da ahaan meeqa sano ayaa ugu yar ilaa iyo meeqa sano ayaana dabcan lagu bilaabaa barashada IT-ga Maxamed barashadu da'ma lahayn ardayda iskuulka dhigata qofka ugu yar hadda iskoolka yimaada waa 10 sano qofka ugu weynna waa 7 soo taa waxay tusaysaa in macadka Global Net qof walba uu furan yahay inuu yimaado wax uu ka dhigto sidoo kale waxa dhigta gabdho iyo walaal intaba soo hadaa tahay qof yar hadaa tahay qof weyn hadaa tahay qof dumar ah qof rag hadaa tahay intaba iskuulka waxa ka helaysa kursooyin kugu haboon waxaan kale hadda aan wada daawanay dadkii ka baxay iskuulka ee ka qalin jabiyay iyo horumarka ay sameeyeen waana mid aan u baahanahay in dadka Soomaaliyeed ay dadaalaan oo fadhig ay ka kacaan shaqada waxa wadnaa waa 15 sanadood fillaahi alxamdu mujtamaa waxaan ku sameeyna waa change iyo isbeddel aad iyo aad u weyn soo qof walba oo Soomaali ah oo haya waqti oo jecel inuu barto IT waxaan leeyahay soo gaar iskuulka oo ka qayb qaado oo mustaqbalkaada isbeddel iyo change ku sameeyo waa maanta hadii aad daneeyaysid barashada IT-ga Global Net ayaa ku diyaar in ay wax ka badan kaaga faa'iideeyso barashada IT-ga waxaana kala xiriiri kartaa nambarka shaashada iminka kaaga muuqda waxaana dabcan kula soo xiriiri doono howlwadeena kamida macadka Global Net hadii aad degan tahay bariga amba East London macadka kugu dhow Global Net waxa uu ku yaalaa agagaarka Wajab Station amba Wajab Road masaajidka dhinaca West London waxa uu ku yaalaa agagaarka Stonebridge Park Station hadii aad ku imaaneysid underground amba waliba trainka waxa ku imaan kartaa amba station kugu dhow waa Stonebridge Park waxana mara Buckingham Line iyo waliba London Overground marka u socdo Euston amba waliba marka u socdo Watford dhinaca kale waxaa ku tagi kartaa basaska number 18 oo kale ayaa agmara dhinaca kale Wajabal Station kan ugu dhow stationka waa Wajabal Station amba waliba Aldgate East Station iyo waliba Aldgate East
waxaana mara qadadka district line iyo waliba ee Hammersmith ee trunk li yiraahdo basaskana waa 2.5 iyo waliba 2.4 iyo 2.5 oo dabcan ee ku agay doona macadkan waxa la soo gaaray qaybii ugu dambeeyay ustaad tala ahaan maxaa si lehed dhalinyarada ku daawanayso inay bartaan maadooyin kale iyo waliba IT ga aan ugu dambeeyntii waxaan dhigi lahaa in qof walba oo runtii Soomaali ah waxaan ku gobaabin lahaa inuu mustaqbalkiisa u dhiso mustaqbalkiisa waxa ugu weyn ku dhisan waa aqoon waddankeena maanta uu noo baahan yahay bulsho walbana inta aqoonteeda ilaa igtahay ayuu waxa u leegahay horumarkeeda iyo waxqabadkeeda qof walba Soomaali ah maanta haduu dadaalo waxaa hubaal ah inuu qayb ka noqon doono dhismaha waddankiisa soo waxaan dhigi lahaa dadkeena Soomaaliyeed haddii noqon lahaayeen gabdho iyo walaalba yar iyo weynba hadhiseen oo ha ku dadaaleen in ay samaystaan xirfad iyo aqoon ay ku shaqaystaan midda anaga aan ka caawin karno waxay tahay xagga aqoonta IT-ga an IT-ga maanta wuxuu ka mid yahay subjectiyada ugu fiican ee qofka uu baran karo sababtu waa maxay midda koowaad barashadeedu sahla ah oo qofka isagoo aan ku bixin sanado badan maasan tahay waxaan jecelahay inaan qabto daawada kale waana ka xumaa in hadalkaa gooyo hadal qiimo leh ayaa waday laakiin daawadayaasha u baahan qaba inay kula hadlaan inaan gudbiyo halo asalaamu calaykum alaykum salaam salaam walaal magaca aad halkaa joogtid magacayga xasan la yiraahdo waxaan joogaa South West London soo dhawow xasan waxa ila fadhiyo macan abdullahi oo ah directorka global net maxaa jecelahay inaad gudbiso marka hore waa in salaama adiga iyo macal abdullahi maasha allah macal abdullahi kolle aniga weli ma imaan laakiin maqalkiisa iyo amaantiisa hore la igu sheegay waa mahadsantahay ani waxaa deganahay iyo South West London area Streatham deganahay sax marka waxaa dhihi lahay ma laga yaabaa kolle area badan oo dugsiga ka suubiyay sidii Wembley iyo Wajabal iyo meelo kale South West London area da inuu ma soo fiiriyo ma la yaabo oo wax ka soo fiiriyo aad ayaa u mahadsantahay runtii salaanta qiimaha badan ee aadna salaantay waan jecelnahay horta inaan xaafad walba aan ka sameyno laakiin waxaan noo diiday waxay tahay meel kasta waxay kaaga baahan tahay resources waxay kaaga baahan tahay macalimiin waxay kaaga baahan tahay abaabul soo waqtiga hadda aan joognaa way nagu adag tahay inaan meel kasta aan ka sameyno laakiin waxaa hubaal ah in dad badan oo degan hadda xaafadda South West-ga ay yimaadaan waajibal soo waxaan dhihi lahaa qofka raba hadda inuu barto IT ha yimaado waajibal dad baa waxay nagu yimaadaan hadda gobollada oo kale dada ka yimaada Bristol dada ka yimaada Birmingham marka anagoo jecel inaan xaafad walba ka sameyno laakiin waxaan noo diiday duruufaha iyo resourceska aan haysano oo aan ku filnayn in meel kasta waxaan ka sameyno waad mahadsan tahay waxaan jecelahay daawadaha kale ee qad ku jiro inaasna u gudbo halo asalaamu calaykum qadkaas wuu go'ay haddii aad dareenaysid inaad wax ka baratid macadka global net waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashada kaaga muuqda arday kale oo badan oo ka qalin jabisay ayaa jiro waxaadna ka heli kartaa global youtube markii aad gashid ayaa arki doontaa arday badan oo ka qalin jabisay waxaan jecelahay daawadaha ugu dambeeya inaad qaadato laakiin macan cabdullaahi ayaan su'aal sii weydiin lahaa ma jiraan koorsooyin dhawaan la bilaabayo oo IT-ga ah koorsooyinka waxaan u bilownaa si joogto ah hadda khamiista soo socota insha allah wiiga soo socda waxaan ka bilaabi doonaa xaafadan Stonebridge maalinta khamiista ah 6 galabnimo sidoo kale waxaan samayn doonaa information macnaha session ah oo qofka u baahan inuu ogaado IT muxuu yahay maxaa la qaataa koorsooyin nooc ah ayaa ku haboon in maalinta khamiista uu noo yimaado xaafadda Stonebridge 6 galabnimo insha allah ta'ala waajibna sidoo kale waxaan ka bilaabi doonaa soo koorsooyinka waxaan u bixinaa si joogto ah inoo bilaabo bil walba qofta markay kuu timaado oo assessment ama liba ka qaad imtixaan oo kale ayaad kula talisaa koorsada uu baranayo miya qofka markuu noo yimaado waxaan ku sameynaa assessment macnaha meeshaad u taagan yahay sidoo kale waxaan weydiinaa mustaqbalka maxaa jeceshahay inaad samaysid dadka imaanaya qaarkood waxay jecel yihiin inay jaamacad u gudbaan oo qofka intuu koorsooyinka uu qaato kadib jaamacad uu tago uu ka bilaabo second ama third year intuu qofka jaamacadda ku bixin lahaa inuu sameeyo access inuu sameeyo first second third year oo 4 sano ay ka qaadan lahayd waxaan samayn karnaa inuu xaas oo dhan loo soo gaabiyo oo laga dhigay maxay 1 sano oo kale sidoo kale waxaan weydiinaa qofka hadduu shaqo jecel yahay inaan siino koorsooyin ku habboon soo qof walba mustaqbalkiisa wixii isaga uu niyadda ku haysto ama uu jecel yahay ayaan kala shaqeynaa hadday jaamacad noqon lahayd ama hadday noqon lahayd inuu ku shaqo tago waxaan ka qaadnaa imtixaan assessment ah
امتحان كقصب ما هنو نقض امتحان قرالة لكن واحد لو ودي قفك محو صورك محو سمية محو فهم سيني هاي ذين كدبو حان سمينا انا قوان قارنو ان رهنو قفك وحاكو هابون انو قوالس كانو عسوك الوقاتو معانو حانا حوستي قفت اني المهم هين انو قوها هذا شو لو قد انجليشكا كمبيوتر هوري واقوانين مركا اتماضو معادك قلوبا لد وحو بري كرا مدكو ودرتو وحان كوانين لها قفل بودن كنجوغا معناها لقدو وكي وفرها هذه اللغة أيضاً اثنين واللغة في عنا أيضاً هذا كوه هذين دبعوا أذكتها هي إن مجتمع لجان قاد أو حلقة بسته لكن هذه اللغة هذا لسايا أي مسنوحة سمين كالتين كل سوين كان أقادته أو لنا عكلا أسكسر لسين بروح أن أي مسنا هيبة إن كل سوين كان لفتو ذا أي لسايا اللغة هذا ويا رأي أذك أو قفك مدقق وقاضن لهيد أي واحد لغة جاية سومالي مركزها سيفض اللغة معنينية سو تلفت إذا وح كخيب قاضن يسا إنه لقد وقف وسكسر يسا ريا مركا فضد ومعنى سي فضد وكفهمه. إن وعد ما حصلت هاي عادة يعني كوم هاد علينا يا أستاذ عبد الله أو ما مرها جود معهد ك جلوبال نت إسلام مركا أنا حرومي يسا يكوي الآن وعد جبل رود يولي باستومبريج باك ذاتك يباهن وح كل حريري كران نمبر ك إمين ك شاشة ضا إدين كجب وغضا een xisad ayaana bilaabada doonta ayuu sheegay macallinka Godo waxayna ka bilaabada doonta xaafada Stonebridge Park nambarka shaashada iminka idin kaga muuqdo ayaad kala xiriiri kartaan ee aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa xarumihiisa waxay ku yaalaan Wad Jabal Station ayaa ugu dhow iyo Old East Station oo ah bariga magaalada London sidoo kale xarunta labaad waxay ku taalaa Stonebridge Park Station waxaana sheegay xarumo badan inay ka furi doonaan dalka Ingiriiska gaar ahaan magaalada London si bulshada Soomaaliyeed loogu faa'iideeyo waxaana sheegay dadka inuu kula talinayo inay bartaan IT ga oo sheegay in maadooyinka kale hadda ay ka fiican yihiin isla markaana ay ka fudud yihiin barashadooda dhaqaalahooda aad u yar tahay dumar iyo ay waliba ragna way dhigtaan daa ku xirno inaad imaatid macadka Global Net daawadahan ayaan qaadanayaa halo assalamu alaykum oo go'an numberkaas inta ayaan jecelahay inaan ku soo gabagabeeyo barnaamijka gaarka ah caawa أستاذ عبد الله ومرتد نوا أستاذ آدي يا دم حسنت هاي أنا نوصل بوقتات استوديو هاتفي في الصومالي كابل مجال هذا لندن وحنو ما دعينا يا عبد السامد محمد رأي فرنا وبرنامج لك فرصة بدك هاي جيسي دا ينبت قليو والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته